وفتيجي بحد لها اي وهو قامري مدحونا قرن كصومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلانيو وشددي سنا اي كودوغني درين قيسي بلشمو دردر ان دبلوشدن اندهانا انصارين وحا اي قوتان واي كغور تغانا ابارتو الله كيني سبحانه وتعالى وحانا مدحونا جمهوريه صومالي لان ولا درين قيسنا اي حقوقالنا اون قنايين حالد ابارها اي بلشدا اي سامين تكو يشان ها اوبان نادان رير غوراغ اي حول دغتادا وحا وصو جدي مدحونا صومالي لان ان هالك اي جوغان بلشدا ابارتو اي سامي سين لوغو تغو او لوغو غرمدو اسلامر كان اللاغو داغم ديفتا اي كو ريبتي ابارتو داد اي دويبا والد ابارتو وين هاي سحولين وين غشل سيهن اي وقت حمبا والد ان هاي بيران محاي سحولي وحمالي توصل على سن الولد اول اب نو سامي ايي اورتو وانا غد ميساي دمري وانا غد ماده نادي وانا غد ماده ايي توصل على سن الولد وانا غيركي سنه 20 عاد ان قادو خولينا وانا تبرع ما نو قاديا ادي كو غرغار شان ما جيتو تو تلبا في سبيل الله ما عرفت كتا تعال ترك شلالك انا كو قادو ميل بيجله خولي وغد ماده هرب وحان مدحونا جمهوريه الصومال انو نقضي مدحوينيه ugu horeeyay ee socod ku taga degmada xudud madaxweynaha Soomaaliland iyo waftiga uu hoggaaminayo ayaa si balaadhan oo meeqaamkeedu aad u sareeyo loogu soo dhaweeyay markii uu soo gaaray gudaha degmada xudud xaflad balaadhan oo lagu qabtay gudaha degmada xudud ayaa waxa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigii uu hoggaaminayay waxana lagaga wada hadlay intii ay socotay saameynta xaaladda abaaraha xaaladda nabadgelyada ee dalka waxa wada qabsiga u dhaxeeya Soomaaliland oo dhan ka shaqeynta minimada shacabka Soomaaliland ee walaalaha iyo sidii la isugu duubnaan lahaa maadaama shacabku ay yihiin ul iyo diirkeede xafladaas oo si fiican loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay maayirka degmada Xudun uqaal iyo garaado magac iyo miisaan ku dhaxle qaranka Soomaaliland iyo deegaankaba waxa ay dhamaantoodba ay ka wada warrameen doorka muuqda ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilanye ay ku leedahay muldaadashinta gobolada bariga Soomaaliland iyo sida ay markaas xukuumadu ugu heelan tahay in shacabka gobolada bariga ay wax la qaybsadaan shacabkooda kale ee Soomaaliland waxaana tilmaameen muhiimadda ay lahaayeen shirarkii kala duwanaa ee lagu qabtay degmooyinka Awrboogays iyo Arcadeeye iyo sidii ay door fiican uga ciyaartay xukuumadda Soomaaliland waxaana soo jeediyeen in halkaas laga sii wado wadanka waxa ka jirta madaxweynaha abaar aad u baahad badan wadanka oo dhan ay ka siman yihiin iyadana ilaahay baa keenay haddana ilaahay baa ka baryaynaa inuu ka dulqaado idan kale way soo dhaweynaynaa aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhawaadaan idin leenahay waa taariikhi waa madaxweynihii ugu horeeyay oo yimaada degmada xuddu taariikhdii kuu gelisaa waa arrin taariikhi ah waa taariikh arrintay waliba talaabada uu qaado baa u gasha taariikhda ama waxay ku noqotaa mid aan cunno badan lahayn ama waxay noqotaa mid meel sare tagto oo lagu xuso safarka aad xuddu noogu timid maanta taariikhday kuu gelisaa aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadna waa kaaga mahadcelinaynaa taasiyadu waa intaa waxa aad iyo aad farxad noogu ah imaatinkiina iyo tixgelinta taanu helay ee ah golaha wasiirada booqashadooda iyo imaatinkooda waxaan u qaadanaynaa in ay tahay rabitaan siyaada ah waan aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa muddadii koobnayd ee aynu xiriirka lahayn iyo wada hadallada waxqabadkii fiicnaa ee aanu helay aad iyo aad baan ugu idinka mahadnaqaynaa idinkana waa ilaahay mahadii waa wax lagu farxo weeye in dadku meel iyo dan ka wada hadlaan la isugu soo dhaweeyo waxaan xusuusanaynaa aad mar labaad ugu mahadcelinaynaa walowba uusan maanta halkan nooga dhex muuqan golaha madaxweynaha iyo waftiga hoggaaminayo Baashe Cali Jaamac oo kasbay gogoshatan iyo shirkan inay maanta hoggaamiso. Markii ku xigtay waxaa yala qaatay biladdii labaad waftigii uu hoggaaminayay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi horgal ama horbaxayana uu ahaa Baashe Cali Jaamac mar labaad. Markii saddexaad waxay ahayd wasiirka madaxtooyada iyo wasiir Baashe Cali Jaamac waxay ahaayeen iyo wasiiradii kale oo mudan in mar walba magacyadooda la sheegsheego
هديه لسقدرين يو سيدا وسير عداني ريغل يا رك بدن وكلو ان ليلى وكريم او هيرغليه شركه اور بوغايسد قال لا هي waxay ahayd guusha lagu soo gaaray maanta in in xudun lagu wada kulmo adiguna aad nasiib u yeelatay in aad muxo ahaa gogosha xudun maanta ku fadhiisato adiga madaxweyna abaartaas waa abaar aad iyo aad iyo aad u baahsan insha Allah dawladana waxaan ku aamaneynaa oo ay ku mahadsan tahay ilaahayna abaar kaga sugayaa sida ay ugu gurmatay iyo sida ay ugu dadaaleen iyo sida ay u ogyihiin waxa kale oo iyaguna madasha ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ka tirsan golaha goortiisa Soomaaliland iyo xildhibaan Saleban Cali Koore oo isaguna kamid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada wajiyo aad u badan ayaanu ku soo maray siyaasadda Soomaaliland laakiin maanta waxay tahay waqtigii guushii ugu badnayd ama constituency-ga iyaga iyo deegaanka aanu ka soo jeednaa waqtigii siyaasiyan aanu ugu mudnayn ee aanu sugaynay waa maanta aad iyo aad iyo aad baanu dadka deegaankana karaamo iyo sharaf ugu haynaa waxaa la idinka rabaa uun ducada madaxweynaha weydiisanaysaan uu ducaynayaa magaalooyin badan uu ka soo duceeyey ilaahayna inuu ka aqbali doono idinna inaad gacmaha taagtaan oo aamiin xoog u tiraahdaan wasiirada wasaaradaha madaxtooyada arrimaha gudaha xanaanada xoolaha oo iyaguna ka hadlay ayaa si xeel dheer uga waayay warhamay sida ay xukuumadda Soomaaliland ay diyaarka ugu tahay in ay dhageystaan oo ay wax la qabtaan shacabka gobolada bari ee Soomaaliland ujeeddada socdaalka iyaguna waxay silka ku haysay u kuugelida iyo u xogogaal noqoshada xaaladda abaaraha dalka ka jirta gaar ahaan gobolada bari maxaad joogtaana jibkay qaboojisaabay soomaalidu tiraahdaa laysa alkhabaru kayl mucayan dadka madaxda dalka u ahi ma xog la'aa wararku daqiiqad daqiiqad bay u soo dhacayaan laakiin in lugta la daaliyo la arko duruufka taala oo laydila qaybsado waayaha waa waxa ugu weyn ee halkan loo marayo waxa kale oo iyadana ka mid ah madaxweynuhu iyo waftigiisu wixii gargaar aynu ururinay muddadii yarayda gaabnayd ee labada wiig ama tobanka cisho ee labada wiig ahayd xaaladda iyo qeyladeedu soo dhacday wixii aanu ururinayna waxna horaan u soo tuuriyeynay hadda qudheedana ma madnin oo waxaanu wadnay qadarta kulooyina oo aanu deegaanada ku qaybinaynay qaabka aad u soo dhaweyseen madaxweynaha iyo waftigiisa sida aad u maamulanteen iyo niyadayda ka muuqata run ahaantii waa qiiro weyn ayaa aad baan kolay shaqsi ahaan ugu qiirooday inkastoo aanan goobjoog ka ahayn halkii shirku ka dhacay haddana waxaan ah raggii xaggi ka dambeeyey ee soo abaabulay oo shirka inuu midho dhalo ka soo shaqeeyey cudud maqan oo ay u baahnayd Soomaaliland oo aanu tabaynay waxaan hambalyeynayaa waa la qiraa ragga tiimka wada tihiin ninka maalinta arrinta haleela waa la qiraa xataa haddaanad adigu ahayn waa la qiraa maxamuud xaasi wasiirka madaxtooyada iyo tiimkiisii orboogays iyo hawshii kalaba qabtay oo xilka madaxweynuhu u dirtay sida wanaagsan u soo guwaabiyey iyo maxamuud garaad iyo intii kale ee ka aqbashayba waan ku hambalyeynaynaa hawl wanaagsan oo la dareemi karana wayaad guddoomiyaha xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland ahna musharax madaxweyne ee xisbiga kulmiye mudane muuse biix cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday inuu mar kasta ka shaqaynaya kana shaqayn doono sidii gobollada bariga Soomaaliland ay ula jaanqaadi lahaayeen inta kale ee gobollada Soomaaliland ilaa 2019kii waa la waday rab dad baa wada kaas oo ah oo raaxaysina ah oo raa'in xuduu ah waxa laakiin koobkii qaaday oo nabadii dhinacan walaal soo gabagabeeyay raggii ku kulmay orboogays ee wasiirada iyo madaxda qabeedka walahaa garaadada iyo ugaash halkii ninkii horeeyayna waa idinku hambalyeynaynaa waan idinku taageeraynaa waddadii baanu idan wadanaa kusoo gaaraynaa haddii aan laydahaba taasi waa kow oo waa nabadda tan labaad xisbiga waa horumarinta
وحنا دولينا هذين على كلا كلمية قاضي وأن حزبها كلمية كبهوني وحنا دولينا إنا نمبنا قوم الصومال الآن وحنا دولينا إنا كثيرا ما تهرقا فرليل ما تلي كتلا إنا كلا عدا عمود كبحو وتهرقيسا كبحو وتلاس عانو تهرقي تغانا كبحي كرو إساقا أو آن وارد كبهان قول هيوني وبقرين ومالو لدر كيسي تهي وأي دولة دي سو كفاقة تسيدي برقو هلوا عنو من تري أنا وقل بيت قلت كنودان ضيحة تري مدحونا جمهورية الصومالي لان مدنى أحمد محمد محمود سيلاي أو هالكا سيكاها اللي أيا وحا أو شاقاي إنو جادادا أو هالكا أويمد أي تهي سيدي أو شعبكا دقمدا حدون إيا ديقانا دا كالدوان إيا قبالادا بريقا أو لقايب سنلها أبارتو سيدا أي وحو ياشاي وحا أو شعبكا دقمدا حدون أو عدايي إن وحي أوديسا إي حكومة ديسو أي كاري كارتو أنا وحبا كالها لدونين آدي آد باروف رحسن هاي بالعبادة تاجنتين ودرجتين دتك يجري مسؤولين تسوى هذلان وحنو لنا هاي وحنو صعنا إنه دلك حقالو نقرنه إنه النبات كباقنه إنه دتك هيك وريسنه على دورك ورلا يا نصعنا عادي عاد باردكم هذا نسيت في قبلا نوصل وسمير بالعبادة تاجنتين مركب وحنو لنا هاي دتك يدري ذبا وإنه نكور شقين سيد النبات غير ورديس لها سيد النبات غير ورديس لها دتك سوق رسولنا لهذا من لو بيسو ورتسل لها ورتشركا يلمد مضى يلا بتقرير ذلك أنت زايد قبل ساعة وهان تاسان ورجنا تاسان وصعنا أبا دكوا فلسطين وبيسو ويسين أبي أبا وبيسين إلى وحنا كبر ينا أوقات فبحسن إنك أنت قارو أو خبر قارع إرك بدر خير قارع إرك إنك سير يا الله يكبر ينا وحول مدحونا جمهورية الصومال أن وشعب كرر حدود وكل در دارمي إلى إيلاليا وذا شركة إيه من مدى حكومة دي سنة أي دادال وجه تصدي اللوود إلها أريم حاسين وحاو شعب كعسوسية إن أنا وحبات كلاها لبنين إنت وقالك هدى من اليوم أحمد زكي دار حسن إيه عبد الله علي سودي تلفزيشن كقرر كجمهورية الصومال الآن دقمد حدود